waxay ka jawaabi doontaa isortaagii ay soo qadimeen qareenka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka jawaabtay dacwada loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyuhu lagu dhaqayo xeerka saxaafadda, waxayna sidoo kale sheegtay in eeda loo haysto wariyaha aysan ahayn mid dastuuri ah, iyadoona xafiiska xeer arrinta fartay in eedooda ay u soo waafajiyaan qodobkan 17-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Garsoore Maxamuud Yaasin ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Waxay ka jawaabi doontaa isortaagii ay soo qadimeen qareenka qareenada eedaysanaya Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda gobolka Banaadir markay dhageystay isortaaga qareenada difaaca eedaysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwadu tahay mid dastuur ah sida uu qabo qodobka 18-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, labada in eedaysanuhu yahay saxaafi laguna dhaqay xeerka saxaafadda oo keliya. Marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaas uu qabo qodobka 18-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, saddex in eeda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhageysteen jawaabta, xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka kula doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwadu aanay ahayn mid dastuuri ah, iyo in eedaysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18-aad iyo 109-aad C ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 5-aad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19-aad xeerka saxaafadda, waxa uu caddaatay 1 in eeda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuur ah sida ku cad qodobka 109-aad C ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 19-aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eeda loo soo jeediyay eedaysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xiriirta warbaahinta goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29-aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaqsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday isortaagga qareenka eedaysanaha, sidoo kale waxay fureysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eeda xafiiska xeeraalintu kiiska dhibanaha ka kuma cadda. Wabillaahi tawfiiq, maxkamadduna waa xiranta. Xamuudaacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.